عاقل عبد على عيناشه ودقن سيمودي او كميدا اوغاشا خير نور اي دغان كيغو هي سيمودي مركا كل ما وقتي جوغاله تكدا ساك هادلكايغا واخا كو سابسان يحي ان شركه حق درهدا اي لغا كاني بكين اي بلا قيسان ايسا دغانكا سيمودييد اي ان كو دالنين حق ولينحي ان سيدا اوغيد waxaan u sheegaynaa xukuumadda Soomaaliya waxaan xukuumadda ka sugeynaa dhulka abaar baan ba ka dhacdo dadku barakac ma ku jira wax tar baan ku sugeynaa halka wax tar ka sugeynayna waxay keenan waxa ay mas'uul ka yihiin haday wadaag yiin hadaan kala ogeynba aan waxaan sheegaynaa dalla intu yar yahay baa la talaa intu yar yahay rabad ku talaysa la talaa haduu fogaado looma helo maaro dalla lagu qabto حكومه باق بانو ديرينا حكومه باق بانو ديرينا باق بانو ديرينا waxa weey aan way og yihiin oo xukuumaday ka soo amar qaateen iyagu waliba wasiir ka macdanta yan madaxweyne ku xigeenka kolkay sida tahay waxaan sheegaynaa online hay dadka waxtay ka sugeeyay ka masuultiin dadku waa cid maqan iyo cid loo maqan yahay cid maqan iyo cid loo maqan yahay anagu waxaan nahay shabcigii waxaan nahay dalka haddaan shabcigii nahay oo abaar nagu dhaceen oo baraka nagu dhacay dee xukuumaddii aan noo maqlaynay wax ka sugannayna waxay keentay inay weliba wax dadka xaaqa oo dunyada xaaqa oo macdantana gurta sunna weliba dalka kaga tago cawaaqib darro aan joogsi lahayn baa lagu isticmaalay dhulkii marka waa waxaan ilmaha ilmihiisa hadhaynin ilmaha ilmihiisa intay dugsiga jirtaan hadhaynin intay haddaba dhici lahayd inaan sun ku maranno waxaan noo dhaanta xabadan ku maranno yaa noo dhaanta xabadan ku maranno yaa noo dhaanta xukuumadda waxaan leenahay haddaad waxaa waad ogtihiino kuwii sii qaybsanaa weliba waa kuwa aan bartilmaameedka ka dhigay waxaadaad wax ka qaban weydaan oo deg deg loo laabi si deg deg loo laabi waayo dee dhibta ay keento mas-uul kama ahin anagu dhibta ay keento anagu mas-uul kama ahin waxaan idiin sheegaynaa in hawsha noocaasa ee biliqada ah ee xaaraanta ah ee weliba cawaaqib darrada damba wadateen dhulka qur-aani ku noolaaneen een xayawaan ku noolaaneen een xoolo ku noolaan dad ku noolaaneen wadata ee la yaqaan ee la og yahay dee waxay ka yimaada deg deg haddii loo laabi waayo wixii ka yimaada waxaa ka mas-uula xukuumadda ka mas-uula madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa oonu xukuumaddiisa u sheegaynaa siiraanyo kumaanaan wadin annagu waxaa kamaanaan filaynin inuu dalkiisa sidaa yidhaaho uu sidaa shisheeyo u bilqaysto uu ay xumo kaga tago kamaanaan filaynin waa say dhacday oo waan haynaa dee maanta waan arkaynaa dee hadduu dhayalsanayana eega ha maqlo hadduu hurdo ha tooso hadduu fadhiyo ha u sara kaco hadduu joogo ha u soo socdo haddakay waxaan ku soo gabagabaynayaa kuwa iga dambeeya ayaa sharixi doona eh marna u dulqaadan kari mayna waxaa caynkaasi ah ee aawaaqib xumada kaga tegayo dhulka ay xumada ugu daran waxa weeye oo hantiga haba la boobe eh dee wax noolaanayaaba ma jiro ilaa afartan kilomitr ilaa lixdan kilomitr yaa noola ku nool daayar kuma noolayno diina kuma nool dadna kuma noolaanayo waxaan kaga baxayaa walaalahayow dowladay adaa ka mas-uula dalka adaa ka mas-uula waxaanu kaa sugaynay taageeraan kaa sugaynay abaar ballaadhan oo baahsan baa dhacday barakac baa dadka ku dhacay dee halkii wax lanoo keeno oo dhulka adduunka lanoo qaliyaan ka sugaynay haddaad weliba bilaqo ku sii dartaan dadka ayaa ka mas-uula idinkaa ka mas-uula ilaahay baad igala xisaabtan aadmiguna wuu idiga xisaabtamayo waxaa jira xeerar caalami baa jira xeerar caalami yaa jira
waxaan kaga baxayaa madaxweyne oo aan ka codsanayna halagu soo gurmado deegaanka si meel lagu soo gurmado sheerka baaxaraanta hala naga raro maanta tan loogu daranay si wax weeyaan shirkadda chineeska ee kim ee warshadda kimikada la dul keenay ee ay wadaan xukuumadda Soomaaliland oo ka mid ah DG-ga macdanta wasiirka macdanta iyo madaxweyne ku-xigeenka yaa tii la mid tahay waxaan leenahay waa in la naga laabo waxaan leenahay hala naga dul qaado warshadda kiimikada masaakiinta sida xun ee madaxdada loo xasuuqayna mala anagaba wayna ku soo socotaa wan maleeyaa wala na xasuuqiya ama loogu xidxiday ee beerba ku xalibadna waxaanu leenahay si degdega faraha looga qaado intaa kadib waxaan kaga baxayaa marna ogolaan mayno raallina ku noqon mayno yeelina mayno warshadda kiimikada intayna dul taallo waxaanaanu ka garanaynaa dhimasho wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan ka hadlaynaa maanta ee nagu soo wajahanina wuxuu yahay shirkadda jayneyska ee xaaraanta ehee dadka iyo duunyada iyo ubadka iyo wax walba laynas waxaana hoggaanka DG-ga iyo madaxweyne ku xigeenka waxaanan leenahay nin baa yidhi baa la yidhi meeshaan dan soo kordhay iyo dahabka eegayay unbaa sidii buul duqeed daaha loo rogay war dowladda Soomaaliland waxaan ka sugaynay taa kula iyo horumar xoog badan laakiin inay dadkeeda xasuuqdo maanaan sugayn wayse dhacday waxaan leenahay shirkadaasi laga bilaabo yoomkaa maanta si degdeg ah uga baxdo muxuu ahaa buurta iyagana waxaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqso badan inay amar u soo bixiyaan oo inaga laabaan haddii kale wixii xasilooni darre Soomaalilandba buurta madow ka dhacay iyagaa ka mas-uule labadaa nineen magacaawnaha ka mas-uule iyo xukuumad sidaa awgeed waxaan leenahay nimanka xaq shicibka buurta degan ee xoolo dhaqatada ee xaq darrada lagu caburiyey lagu qaaday ku xidhxidhanna waxaanu leenahay waa gaf nacam bareeda oo loo geystay wey baadama aanu nahay degaankii buurta waxaa lana dul keenay warshadda sunta ah iyo biliilqo hantiga iyagii wixii aan lahayn ee halkaa aanu u dul fadhinaynu yar fadhinaynay amase aanu suganay lagu biliilqaysanayo waanu ka xunahay si aad iyo aad iyo aad aan uga xunahay haddii lanaga dul qaadi waayo waxaasi dhimashaan ka ogol lahay dhimasho wax la olman kara maaha wax la qaadan karana maaha sidaa odayadu soo sheegeen waxaanu suganay taakulo taa haddii aanu weynay waxaanu doonaynaa inaan la naxasuuqin inaanaan ku dhimanin magarana saay suntaa iyo waxyaabaha la mida inaanaan ku dhiman haddii lanaga dulqaadi waayena waxaan ogol lahay in waxaan yeelaynaa inaanu gacanta saari doono oo wixii ka dhacana dowladdu mas-uul ka noqon doonto markaa dowladdu waxaan leeahay anigu sida golka fikir ahaan markaan ego inay ibsatay baa maraanu meesha iga muuqata dowladdu waayo ciidamadii waxaad moodaa inay dowladdu shay igu soo duushay ciidanka la keenay meesha hubka la keenay iyo ciidamada la keenay waxaad moodaa in dowlad jaarkeegii ay ku soo duushay oo lagu difaacayo waddanka laakiin dadkii muwaadiniinta ahaa ee u dhashay ma moodidii wax looga qabanayo waddanka waxaa ka dhacay abaar ballaadhan wax dowlad oo socota iyo wax ka hadlayo iyo wax midna ma aragno hantida keliya ee dadku ay haystaanba dadku way ku xayroobeen waddanka hantida keliya ay haystaan waxa weeye macdanta ay ku dul xayroobeen ay ku dul fadhiyaan macdantaasina cidna ugama dambaynana cidna uma ogolan doono hadday dowladdu shiinaha lacag ka qaadatayna oy shiinuhu muwaadi ka yahay meeshana waa la arki doonaa hadduu dadka u dhashinayana waa la arki doonaa tallaabo waan ka qaadi doonaa arrintaasi wax la dugsan karana maaha waxaan annagu u sheegaynaa xukuumadda anu waxba kala qaadqaadi maayo
وايو مدح ميركا سرعيو ولا تابتها مجرالي دي مدحوينا حكومة دالكا بي جي دي ايو مدحوينا حكومة واحد ما حكومة لي مدحوينا حكومة مدحوينا لو حقو لي ايو حي ضدك اي ضدك لبعطينا ايو قبتو اوود مدحوينا كو قبت حقو لي تهال كي تاكولين ايو محوها اوغال لغسو اي موحا لنوغو بدلي ولنوغو ديك عاويمو إلا نحرحرو جالكا نقو قرو انت باقي قانا لصودون تاسي قادن مينو سيمودي ما انت واحد جوغا ciidan ki dawladda oo dhan buurtu ma ta ku dhayay ala dhagax uu jooga iyo ilaalinaya waxa gashayeen maal shabaab buurta soo gashay waxa la ilaalinaya dhagax dadka deegaankii hanti u leeyeen bay dawladdu inay ilaalinayso oo ay guranaysa oo bulcadu gurasa tuug lix sanadood wadag xadayba u guray demma ah in dawladdu iyadii oona tuug soo kaxaysan iyo ma gurato annagu waxaan leenahay hadii laga kaxayn waayo توقع حلايان هانتيدا دقمة باكي ميل الله ميشو دونا او جوغان او تاقرنا عدنا او دبا جوكسن مين وحان لين هاي وروح هزوه مسولية درو انوغو هدان هاي دادكي كون نولا ميشا ما عقبالانو وحا مسي ايغان كرنو انتاي سن لسو دا ايو هانتيدا يدا لغو بدشا نوغو دي علاهاي وحان اسكو ديارينا نا هدي انكو وينو كالين تيكو هبوني دي دولد انا تلابا قادم waxaan leenahay war chainiiso dalkaagii baad ka timid hadii anaga aad nagu aragtay jileec iyo dabacsanaan iyo boob kaama yeelno gacan bira ayaan ku saarnaa intaad nabad qabto iska bax ayaan ku leenahay nabad ku bax waxaan ku qabanaynaa 8:40 saacadood gudahood kaga bax dalka dawladana waxaan leenahay هدف كيغا اما تبشد يدا حتيح قلسو الساقنا وحن لين هاي بورتا كقرد عدع لبية طبان ساعدود قدهود ودن كان افر يلا باتن ساعدود قدهود كقبح سدا ايه داني كوغو جرتا نبادي كوغو جرتا وانكو اكتاقن هاي وانكو دينا عجوغنا وانكو ايغنا كاما فوقين اقعام وانكو سارنا لكن وحن تيح قلنا حكومة دو انتا يامر بحينوسو دادكا ديگان كانا وحن لين هاي ولا ليال وينومو قطا ان ليدن كو تعديهيو laydin xirxidayo jeelka booramaad ka buuxdan anaga iyagan hadlanay buurta joognana lagu soo socdo ma yeelino intii gacanta la nagu qaban laa gacantayada ayaan wax iska qabanana waxaan leenahay dadka way tabaleysan yihiin abaar ba haysa gurmad bay u baahan yihiin laakiin tacadi uma baahna mana qaadan karaan waxaan ku soo gunaanadaya sida ugu dhaqso badan hukoomadu talaabo ha u qaado فرصدا وان سيننا هداي تلابا قادي ويدو انغا ايا تلابا قادنا عواقبتنا وخا مسؤول كنقون دونا حكومه د سومالي لان او مدحويناه كيهي محمد محمود سيرانيو فضلا فضلا وحن كلنا شو دخص بدن تلابا دغدغ او قاد دوكما يقان دوكنا مالي كبر خان اول المدحوانه كفيان باكا وكيلها سغا وط سغا ايفسد دولكا دوكنا سغا ايفسد دلنا كمالي halka dadka la si kala qaad qaadan aniga walba buur yar buur yahay dii waxa weey aan aniga wasiirkana wax ii geema geeno ma aqaan mana yaqaan buurteeda simoodiyad din aan laga yaqaanana male ninka tusay waa madaxweyne ku xigeenka ninka waxaan u dhigay masuulna waa isaga ninka dhuka iibsaday ee bilibaxley intu ka soo duway simoodi ku soo duwayna waa isaga maana waxa weey ni walba buur yar buu dul fadhiya umada de buurtiisi tolkii sunta uu ka soo duway anagu nagu soo duway geedaha markaas soo aragto fool xumada markaas soo aragto waad iga arkaya halkii looga imin lahaa ee dadka la yeedhan lahaa maxaad qabtaan seedin waxa la yiri sunta ku buufiya lacagtan qaata intaas oo bilyan oo dollar baa la qaatay dadkana waa la buufinaya marka markii xabadii bergii boorama la soo galay lagu kari waa dadka ku madan waayeen taay ku madaniyeen waa tan dee waxba aan la isku qarqarin taay ku madaniyeen waa tan waxa weey dadku dagaal caadi ah jiray sax waayo dadka dagaalka caadi ah waxba hari laakiin kimikada waxba kama arso hadii dadka loo dhan lahaa oo dawladdu inta u timaad oo dhan lahayd waan waxna idiga dambay idigu jirtaa intan hooya intan anaga dawladnimo u qaadani intanina dalkay u hari hadii loo dhan lahaa de waxba ma haateen qabta xira dile ayaa la yiri dadku sidii waxay ka yimaadeen meel kale oo dan laga lahayn waxa la ogaaday imiga in aan dadkan dan laga lahayn in la kala shaqaysanayo nin walba jeebka buuxsanayo meesha la tegayay ee demoolyan annaguna bulshadana
يلا اسكت دلنا لورنين بورت كنا يكنا يكنا ولما انتوا العيط على قاطو لورنين سدان يسدان ماذا حميلك حيين طال كنا هاي اسكت درين وها لورنين كنا وارين وكنا وارين محمد وماذا هاي اسكت درينه سيبدي هذا إن خو قاطتي إن تضم بين نمت جليو هذا سدان نقوم ويدو عروت هذا الميل بنو كيسان وان كرا نهار كان كيسان نجامات دير هار كان كيسان أنا عروت هذا بورت الناس سدانو إيجو بور ملتري نبو كرا يم معها بور عندنا جحوق بدن السنة معها بور عسكري وحنا جا قاضنا ي ار ار يو يبور اسمه هاي الله يدانا بور وحنا جا قاض يا معها وحوي راشين كنا بور ثانو صدول دكان وانا نخد دمن وانا نخد دجا علمي انت عن اجانا نانا دجا حير بوها دجا حير انا واد قاضتي سنة واد كتكتي ده كنا ابار بالليسي اللي نوي ليهين لقب بلعبه مانتنا لقب بلعبه مانتنا الهي ام بنفسوجي واحد دولده هن أورانا نا أما سجى أما إيكتا أما وحيدين قبته أما مجد تلاقى بلعب معه تذكر هبلو هبلو مدح وينو مدح مدح وينو ساكنة هو سيران يعني كوي بورتي نجاي تذكر حاجة كوي بورتي نجاي سعيد وحويان وما دلقو تعدي مساكين تعبار تقول عليه إيه بو جيل كبير ما لقوه حلين أدبان وحنا أدبان وحنا أدبان وحنا وحوي وحنا لا نحن ربي باجري رجو بورتو الصباحي كان نقول ماينه وانس دفاعي داق حين تناهري نوان كل عشني تذكر أنت ناهري نوان داق الله مي أنت كل ما تسون تيا هري الله الله هو نحرسته أنت جبوت وجفتنا الله كعافية تطلع وجف سون تيا هري تطلع كل أنت دمر بقى كل عي الدنيا كل ما تي ولا قريه ميليا ولا قريه هو الله جسوا دورتك دق ماذا بكي إيه اللي بعنا ضاعه؟ إيه بقى يانا وحنو شجنا؟ هداد أمد سوهر مري ويدان، أو عبارة أيكون جنان؟ يا هنتظر الله بالغيسني يا أدب حبكي شيء ويداننا، إسكاس.